abshir cumar jaamac haruuse wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda soomaaliya ayaa saacadihii ina weedaarta ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka wasaaraddaasi arrimaha dibadda sida uu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee facebookga wasiir haruuse ayaa sheegay in shaqada qaranka uu u gutay si hufan iyo daacadnimo ay ku jirto uu adeegista qaranka isla markaana ilaaliyey mas-uuliyadda ballaaran ee madaxda dowladda ferlka soomaaliya ay ku aamineen siduu hadalka u dhigay qoraalka uu soo dhigay wasiirka ayaa u dhignaa sida tan maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay sideed i tobanka diseembar sanadka labaatan sedex i labaatan go-aansaday in aan iska casilo xilkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya anigoo aaminsan in aan si hufan iyo dacadnimo ku jirto u gutay adeegga qaranka ilaaliyana mas-uuliyaddii ballaarneed ee madaxdu qaranka ay ii igmadeen ayuu yidhi abshir cumar jaamac haruuse wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda balse docda kale ila kala dugan ayaa xaqiijinaya in sababta uu abshir jaamac haruuse wasiirkii hore ee arrimaha dibadda uu isku casilay ay tahay in uu qayb ka noqdo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka puntlan warar kale ayaa sheegaya in wasiirka ay wataan madaxtooyada qaranka kaasi oo ay doonayaan inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland balse dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada garowe ee caasimada maamulka puntland halkaas oo ay ka soconayso qabanqaabada lagu soo dhoweynayo musharaxa madaxweyne abshir jaamac haruuse iyadoo dhinaca kalena ay halkaasi ka socoto ololaha doorashada madaxweynaha maamulka buntlan q kani waa premier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premierwled